చిన్న దో అంటారు సేమ్ దో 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 సమైతై అస్కరి యలవ షిబ అద్బన దమ దౌ ఉగ్న ఫుదుది హై హై కొలే సాక తదబది బర్కి waa qaybta booliska gobolka uu dal soo gaaray report laba dhinac oo isku haya dhul oo dhinacna loo fasaxay u dhisarayo dhinacna waxaanay markiiba bilaabeen inay booliska ku ridaan rasaasta ama tacshiirada rasaasta ka hor keenaan boolisku wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof oo ku rasaasta ridayna laba qof oo kamid ah way naga baxsadeen waxa dhaawacay laba iyagii kamid ah nin booliska dhaawacooduna wuu sahlan yahay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo nabadgelyaduna haddeerna way kala degan tahay waxaana nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka booliiska dadweynaha degmada Buurami waxaanu ka codsanaynaa inay sidii caadada u ahayd ama kala shaqeeyaan maamulka iyo dhaawacuusha ilaa 3 qof baan soo gaaray labo qof oo shacab ah iyo hal askari ah booliska waana dhaawacyo runtii fidid oo ma taqaana ama wax weyn oo halis soo jira ma jiro intuma waa dhaawac sahlan weeyaan ha kala sanado ka fudado saddexdi waa dhaawac sahlan wax inta aan ka haynana waa saddexda qof waa intaa ka badan ma jiro wax dhibaashayna ma jiro dhaawacyo kale fudud oo wax la sheegayaa aan halka OPD-ga laga soo celiyay oo ma hayna kuwaas anuu kuwa ma hayo saddexda qof ma haya in ma noqon sheegi kartaa in dhaawacyada soo gaaray iyo in goobaha sida soo gaaray dhaawacyada wallahi day magaalada meesha xabadu ka dhacay bay un baa laga keenay laygu yiri laakiin war inta ka badan oo hayaanigu ma jirto